dowlada federaalk ee soomaaliya ayaa waxaa saacadihii xalay eenu soo dhaafnay laga qaaday cunaqabateynta hubka oo saarnayd muddo koob iyo soddon sannadood ah taasi oo la saaray sanadkii kun sagaal boqol iyo labaiyo sagaashankii golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa cod gacantaaga oo aqlabiyada ku ansixiyey in soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka haddaba waxaa arrintaasi dhankeeda ka hadashay oo gaashaanka u daruurtay xukuumadda somalilan somalilan waxay walaac xoogan ka muujisay cunaqabateynta hubka ee laga qaaday soomaaliya waxayna ogolaha ammaanka ee qaramada midoobay ay ugu baaqday inay arrintaasi ka fiirsato inay soomaaliya ka qaado cunaqabateynta hubka shacabka somalilan ayaa isweydiinaya sababtaay xukuumadda somalilan ay golaha ammaanka ee qaramada midoobay ugu baaqday inay ka fiirsato arrintaasi iyagoo xalay afar iyo toban dal ay cod gacantaag oo aqlabiyada ay ku ansixiyeen in soomaaliya laga qaado cunuqabataynta hubka war qoraal oo ka soo baxay wasaarada muraha dibadda ee somalilan ayaa lagu yidhi sidatan xukuumadda jamhuuriyadda somalilan ayaa muujisay siday uga walaacsan tahay uguna soo horjeedo go'aankii golaha ammaanka ee qaramada midoobay ee tirsigiisu ahaa toddoba boqol iyosaddex iyosoddon lagaga qaaday cunaqabataynta hubka ee saarnayd soomaaliya tan iyo sannadkii kun sagaal boqol iyo labiyo sagaashankii waxaannu aaminsanahay in cunaqabataynta wakhtigan la qaado ay somalilan madaqadda geeska afrika iyo beesha caalamka ay ku yeelanayso wax u dhimayaa dagaalkii sokeeye ee baanaa ee soomaaliya ka dhacay kaasi oo galaaftay nolosha in ka badan laba boqoloo kun oo muwaadiniin reer somalilan ah waxa uu si weyn u xasuusinayaa khatarta hubka diyaarka ah ee la heli karo waxaan waayo aragnimo u leenahay cawaaqibxumada ka dhalan karta fiditaanka hubka aan la xakamaynaynin waxaannu ka feejigannahay khataraha kooxaha xag jirka ah iyo ciidamada maleeshiyaadka sooifbaxa kooxaha maleeshiya beeleedka sida kuwa laascaanood oo la safan kooxaha xag jidhka ah waxay muujinaysaa khatar cad oo hadda ka jirta gobolka qaadista cunugqabataynta waxay sii hurin kartaa kooxahan khatargelinaya ammaanka gobolka iyo inay uga sii dari karto dhibaatooyinkii bini'aadamnimo ee socda soomaaliya si cad umay dhisi nidaam wax ku-ool ah oo lagu baadho hubka habab kormeer ah ama siyaasadeed maaraynta rasaasta tani waxay kor u qaadaysaa walwalka weyn ee ku saabsan suurtagalnimada in hubka loo weeciyo kooxaha argagixisada iyo kuwa xag jirhka ah taasoo sii xumaynaysa xasiloonnida gobolka loolanka hubka ee kooxaha xagjirka ee soomaaliya ayaa suurtogalnimo kala duwan marka cunuqabataynta laga qaado tani waxay shakila'aan wiiqi doontaa amniga iyo xasiloonnida gobolka abuurista jawi khatar ah oo hubka ku shidan yahay dowladda somalilan waxay u soo jeedinaysaa golaha ammaanka ee qaramada midoobay inay si qotodheer uga fiirsadaan dhibaatada culus ee ka dhalan karta qaadista cunuqabataynta hubka isla markaana ay saameeyeen dhaqangalka iyo habab ilaaneed oo wax ku-ool ah oo lagu xakamaynayo hubka faraha badan ee soomaaliya ka socda ka hor inta aan laga fikrin wax ka beddelka cunuqabataynta hadda saaran dowladda de somalilan waxaa ka go'an wada shaqayn wax ku-ool ah oo ay la yeelato daneeyaasha gobolka iyo beesha caalamka waxaan u heelannahay inaan wax ka qabanno walaacyada xoogan ee khatarta ku ah nabadda iyo amniga iyo xasiloonida gobolka hadalka kasoo baxay xukuumada somalilan eeay walaaca kaga muujisay cunaqabataynta hubka in laga qaado soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli saacadihi aynu soo dhaafna ee xalay ay afar iyo toban dal cod gacantaag oo aklabiyada ay ku ansixiyeen in soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka amedwc by t, <t v masoodhwaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmed waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faibar optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarli'ii ku isticmaal soochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqolangala s